gudida dibuliska dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Ibrahim ee magaalada Burco ayaa deeq sibir ah oo barbilow u ah hawsha dayactirka ku wareejiyay maamulka dugsigaasi iyo shirkadda Maburu Construction oo gacanta ku haysa dibuliska dugsiga Sheikh Ibrahim xubna kamida gudida dibuliska dugsiga Sheikh Ibrahim oo ka hadlay goobti ay deeqdan sibirka ay ku wareejiyeen waxay ugu baaqeen ardaydii dugsigani ka baxay iyo ganacsatada dalka inay ka soo qayb qaataan dibuliska dugsiga Sheikh Ibrahim oo ah dugsiga ugu weyn dugsiyada dalka waxaan anagu ah guddiga dib u dhiska dugsiga hoose dhexe sare ee Sheikh Ibrahim aan doonayna inaan halkan ku wareejino maamulkii dugsiga Sheikh Ibrahim ee sibir qiyaastiisu tahay 30 mid waxaan ugu talagalay guddiga dib u dhiska Sheikh Ibrahim inay kaga qayb qaataan hawlaha dib u dhiska iskuulka saaka laga bilaabayo ee waxaan doonayna inaan halkan fariin uga dirno cid walba oo muuqaalkayga in gaaro oo Sheikh Ibrahim ku abtirsata inay ka soo qayb qaataan hawsha iskuulka iskuulku kala baahiyo badan buu u baahan yahay waa meel intaas oo qof ku soo xaroonayaan oo baahidiisu waa maalinle waa sanadle waa bille marka waxaan doonaa in kasto cid kasto codkaygu gaaro oo Sheikh Ibrahim ku abtirsata inay ka soo qayb qaato hawsha dib u dhiska dugsiga halkan waxaan ku wareejinaynaa sibid aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaadano ka gudahaan ee wajiga koobaad ee dib u dhiska iyo dayactirka dugsiga Sheikh Ibrahim waxaan u baahanahay maanta in qof kasta oo ka baxay dugsiga Sheikh Ibrahim inuu ka soo qayb qaato dayactirkaas oo qofkii wax ku soo taraya qofkii lacag ku soo taraya qofkii qaran ku soo tarayaba inay ku soo diraan akoonada iyo lambarada insha Allah shaashada ka muuqda waxaan ku rajaynayaa 3 xabo oo sibir ah 3 xabo sibirka waxa soo wareejiyay gudoomiyaha iskuulka soo maray iyagoo ugu tala galay inay noqoto barbiliga koowaad fariintaan u diray waxa weeye ardaydii meelo kala duwan joogay daafaha caalamka ee Sheikh Ibrahim ka baxay ilaa iyo 2020 ka maanta ku jirno ilaa iyo waagii dugsiga Sheikh Ibrahim ardaygii koobaad la qoray inay ka soo qayb qaataan hawsha dib u dhiska socota ma aha uun inta aan ku dadaalkay ku joojinayno waa barbilow ardayda dalka joogta iyo dibadiisaba kale iyo Afrikaan kale jaamacadaha iyo waxbarashada iyo shaqada ku wada maqan in dugsigii aynu ka bilownay bilicdiisi shaqana aynu ka bilownay akoonadiisana sidaa uu khalil sheegay iyo lamaradiina barnaamijyada ku wada arki doontaan qof walibaana wixii heli karo waa akoonada lamarada usoo diri doono hadii Ilaahay ka dhigo maamulaha dugsiga Sheikh Ibrahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo gudoomiyaha shirkadda Maburuk Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo la wareegay sibirkani ayaa u mahadnaqay dhalinyaradan islaqaantay sibirkani ku wareejiyay waxaana codsadeen in laga qayb qaato dayactirka dugsiga Sheikh Ibrahim khayr iyo barakaan idin rajaynayaa waan idinka gudoomay bilowga qaaraan loo ururinayo si dugsiga dib u habayntiisa ama bilicda soo celinta bilicdiisa looga faa'iideysanayo amba ay ardaydu dib ugu habayneyso waxa ka horeeyay dhaqaalo $4,200 oo hadda gacanta ku hayo oo ay ardayda ku sugan dugsigu ay qaaraan ahaan isaga ururiyeen inta wajahada kharashka ku baxaya oo hadda gudoomiyaha kambaniga ama shirkadda shaqada raaska ee Mabruk oo hadda bilaabayo lacag ku dhawaad $5,000 ayay kacaysa marmarka dhigistiisa iyo maxaa la yiraahdaa shabaga oo loogu talagalay shabaga adag oo loogu talagalay inuu maaragtay aanu ku ilaalino beer loogu talagalay in wajahada bilic loogu sameeyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Ibrahim oo caalamka ku filaqsan gudahana joogta oo shaqooyin kala duwan oo aad u ballaaran ku jira waxaan ugu baaqayaa in ardaydaas ay dugsigoodii dib ugu soo celiyaan dhaqaale si maaragtay dugsigii dayaca ku jirana looga biiyo bilicdiisana kor loogu qaado si maaragtay uu ula tartamo dugsiyada lamidka ah bilicda koowaadna waa in la qurxiyo gudihii oo marmar la dhigo balaadka lagu bilaabayo saak ee wajahada in lagu dhameystiro gudihiisuna waa ballaaran yahay lacagta lagu qiyaaseena lacag yar ma aha $20,000 bay kacaysaa secondaryga gudihiisa oo kale aanu qiimeynay in maanta de shaqada la bilaabo iskuulku u baahan yahay qurxin badan iyo hagaajin badan iyo farsamo badan buu u baahan yahay
دمال می خیر که قبتن اون چوگ نه ارتدی سکول که حکومت آورده تی دکل ویگاریس کمیال کم بیگاری آنو دمال کست وی چوگن سکول که لگ سوقای بقاطه قف کست دمال کست چوگا او تم قاضی سکول که حکومت تره نانگونه الحمدلله وحی تال که یه گا حباک حستیم نه و شالله سکول که هگاچینه